aniga marka astaanta adeega waxaan u aqaanaa saddex arrimood oo kaliya mid afraad qofkii keena khayr allah siiyo kow waa ammaanada wey waxaad ummaddu ay isku waxay ummaddu kulli ay aruurisay oo laga qaaday in ammaanada loo hayo oo sidii taa loogu hayo oo si cad ah waa waxyaabaha hadda halkan maanta aan ugu nimid oo european unionka iyo world bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga hadlay maxaa yeel waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo wadamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilaawnay laakiin shaqo badan ay noo hasan tahay marka awalba lacagtaan way hayeene waxay rabeen waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan inaan dadkeen u maamulno khasab kuma lihin waxayna siinayaan ogaada aabbayaasheenna ma aha adeeradeenna ma aha tan labaad waa cadaalada dal aan cadaalad lahayn system cadaalad aan lahayn macnaheedu dee ma istaagi karo wax shaqayn karana ma laha marka cadaaladu waa number one weye cadaaladu waa number one marka qofka anigaan ugu horeeyo waxaan laga rabaa waxay tahay ammaanada ummadda inaan u adkeenno cadaaladda inaanu qofna qabiil ku fogeyni qabiil ku soo dhaweyni cadaalad aanu falo iyo siyaasad runtaqaana siyaasadda waxaan u naqaanaa meel laisku khiyaamo xero baraayo ka socoto oo nin walba ninka uu ka khayaano badan yahay uu maxaan ku raahdaa ka faa'iido badan yahay saas maaha siyaasadu siyaasad haddaad maqashaan waa xal raadis xal been laguma raadin karo xal runtay taqaanaa haddaad dhimacdooyinaad ku raadisto oo aadan kolomiskii dhabta ahaa aadan gelin oo lacagta aad kala xaddo gurigan waa dumaya waa xaqiiq wey marka siyaasaduna dee ummad badan oo millions ah yaad maamulaysaa been kuma maamuli kartid saas darteed waxaa loo baahan yahay dadka soomaaliyeed dad fiican iyo ahaan jirin laakiin waxbaa dhacay dhib baa dhacay waxaa la rabaa dhaqankii fiicnaa ee soomaalidu lahaan jirtay in la soo celiyo oo ahaa qeyb ka ahaa soddonkii sano ugu horreeyey wixii dhisay dowladnimadeeni iyo qaarnimadeeni oo ah in la barbood gareeyo dadka iimaanka fiican leh oo ammaanada leh sidaan sheegay qof iimaan aan lahayn oo waxba lagu soo gaarin inaanan in layska fogeeyo oo haddii mar la arko qofka dhaqankaas uu leeyahay xitaa society-ga laga calaamadeeyo business community waa leeyihin dadka businesska ah waxyaabaha soomaaliya ee runtii u badbaaday ka mid tahay waxyaabaha u badbaadeen waxaa ka mid ah haddii hal mar qof uu wax khiyaamo waa laisu sheegi qofkaasna cid la macaamilaysa ma jirayso siyaasaddan waxaa loo baahan yahay hawshaas in la sameeyo labo dadka xishoodka fiican oo hayada leh oo anshaxa wanaagsan oo dhaqanka fiican in siyaasadda ay soo galaan oo la barmood gareeyo ma aha nin walba ninku ka dhibaato badan yahay ka kharaabsan yahay ma aha oo ay soomaalidu tiraahdo waa nin raga waa in la soo celiyo dadkii soomaaliyeed oo qabka lahaa qabka soomaaliya lahaa oo aan ogolayn gardarro oo aan ogolayn inay wax u qaataan oo orgooliyada lahaa in la soo celiyo soomaalidu weligeed saasaa lagu yaqaanay waxaad arkaysaa qof aan waxba haysan laakiin sharaf ilaashanaya hadday noqoto sharafkiisa xitaa inuu u dhinto diyaar ugu ah inuu u dhinto oo aanan wax u qaadanin inaan soo celino dadkii dhiifanaa oo firfircoonaa oo maskaxda fiicnaa oo creativity lahaa inaan soo celino soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa dad aad u firfircoon inay yihiin oo qurumo hore jiri jiray oo xitaa dad badan yidhaahdaan waxay ka dambeeyaan dadkii faraacinada ka dambeeyaa layihahdaa macnaheedu waxay tahay dad aad maskaxdu ugu shaqaysa oo creativity leh oo aanan ahayn dad cusub marka inaan raadinno dadkii fiicnaa aynan raadin qof hurda runta wax wanaagsan weeye
دينتينا شكتي قفكو هدي مر وسن رد أقول إسلامي شكي إياه كجرا حي القف آمن أي مرة جيسي سؤال وحي هاي عند الجيسيين أو ريسك تيكر إسأل إنك صوت ريسك يحتاج برا أو أي لغة توصل في عينين وتحدث كلو بعيا هاي لكن وحلو أمانه وصومالي الجيسيين ماذا وحني شيء بعيا أنا عسكر ترى كنت وعسكر آدي أبو فيعل وحلوتي بمعني الجيسيين إنك صوت يوم بدي لو بعيا هاي إن تابر في عنا سيو إن ودني يدي الوحي الجيو إن تسبلين نسيو إن لدق عليه إيهو إن تاسو دن كدبا تيسر يا حدنا وحي إذا ماذا نلجو إليه صومالي دا إيهو إساس طاح تد عادي أماح تلوه مهمسن ودني يد ودني يد إلا يحشو دماح ودني وحوه يقفك dadkii sajeel dalkii sajeel oo aan hor ku ahayn uma la kale inuu dibaateeyo laakiin guriga ilaashanayo difaacanaayo dintii si difaacanaayo dariskii si deegaankii si difaacanaayo een dadnimadii si difaacanaayo taariikhdii si difaacanaayo wadani waa kaas hadii aan rabnaa soo cilmo sharafkii iyo karaamadii iyo qarnimadii Soomaaliyeed hadaan rabnaa soo cilmo waxaan rabaa kulli inaan qayb ka wada qaadano dib u dhiska dowladnimadeed laakiin caadadii xumeyd oo qabiilka loo kacayay oo loo dhimay dad badan baa u dhintay oo dhulka maxaa buraada ee loo aasay dalna ma hayno weyn magac fiicanna ma hayno dad badan waa naga lacdeen bal ka warran intaas haddii wadanimadu u dhiman lahaayeen magacooda iyo taariikhdooda meel lagu qori lahaa dalkaana meel soo gaari lahayn taas ay sheegayaan taas darteed degbiska dowladnimada kulli laga wada qayb qaato oo aan loo deynin madaxweyne iyo prime minister iyo gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne dowlad goboleed iyo wasiirro aan loo deynin iyagu waa adeeg inaad fiirsataan adeegyaashaas kii shaqo fiican qabta aad amaantaan ama aad taageertaan كيف شغف يعني كيف شغف من قبطان أتوبتان